maxay ku kala duwan yihiin askarigii maxamed siyaad barre dadka shacabka leenayay iyo ninka askariga maanta dadkiisa dilaya de muuse isaga tay xumaanta waan ku ogeynay laakiin golihiisa wasiiraduna caqli iyo cilmi toona u saaxiiba anu waxaanu arkaynayba markayna lahaayeen taga xarunta wadani labadiina xisbiyo ku mudaharaada mu'aamarad baabanu arkaynayba bariyahan dambana wasiirkaasi si beeleysan buu hadlayaa baan maleynayaa malaha muuse isleeyay si qabiileysan runtaan ku sheeginaa war wasiir qaran baa tahay wasiirkii tiknoolajiyadda Soomaaliland baa tahay waxaanu maleynaynaa dad xitaa aqoonba lahayn waayo sida haddii aqoon leedahay amba aqli kugu jira Soomaad hadashay gudoomiyaha gobolka Marodi Jeex ee xisbiga mucaaradka u cid Maxamed Aadan Axmed oo maanta telefishinka CBS si gaar ah ugu warramayay waxa uu ka hadlay hadal maalinimadii shalay toola ka soo yeeray wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Cabdiwali Suufi kaas oo sheegay in maalintii mudaharaadku ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliland aan ciidanka booliska Soomaaliland aanay shacabkii mudaharaaday u adeegsan xabad nool geesta kalena waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland oo habeenimadii xalay toola xabsiga loo taxabay wasiirkii tiknoolajiyadda ee shalay toola hadlay kulay guddida uu madaxweynuhu diray guddi xukuumadeed baa haydo marka horeba dadku way garanayeen inaan waxba soo saarahayn xaqiiqadana aanay marnaba ka hadlahayn nin isagii wax dilay inuu yiraahdo dadkii meesha ku dhintaa naga leenay marnaba dadku way garanayeen inay odhinay laakiin ta waxaan islaa way qarsan doonaano intuu wasiir meel soo istaago waliba wasiirka tiknoolajiyadu uu yiraahdo xabad ay bilays ku leeyihiin dadka kuma dhicin dadka yaa laayay markaa taasaa isweydiin leh waxaanad halkaa ka garanaysaa maanta madaxweynaha Muuse iyo golihiisa wasiiradu de Muuse isaga tay xumaanta waan ku ogeynay laakiin golihiisa wasiiraduna inaanay ahayn qaar xitaa caqli iyo cilmi toona u saaxiiba waa intu meel soo istaaga mu yidhaahdeen dadkii dhintay halkuu ka tacsiyeen lahaa oo lahaa gaf baan galnay ayuu dadkii siduu ku tiiqtiiqsanayo shacabigiisii ayuu yidhi xabada ciidanku leeyihiin may dilin oo waxyaabaha la yaabka leh anu waxaanu arkaynayba markayna lahaayeen taga xarunta wadani labadiina xisbiyo ku mudaharaada mu'aamarad baabanu arkaynayba waayo anu maalinta goobta waa joogay qaar bileyska ka mid waliba bileysko dhan maahe ood meedid ciidan beeleed la soo diray annagaaba kulahan war xabada dadka shacabka ka daaya dadku xaruntii loogu talagalay baa la yidhi ku mudaharaada ka daaya annagaa kulahayn marka mid kasto TV-ga intuu soo istaago xukuumadda Muuse ka tirsan oo yiraahda halkii lagu talagalay soo dhaafeen waa beenaale shacabiguna waa ka marqaati adduunyaduna way arkaysay mudaharaadku halku taagnaa iyo halku marayay talagal bay ahayd ay xukuumadda ugu talagashay shacabiga inay leeyso ilaahay waxaan ka baryaa dadka dhintay inuu naxariistii janno siiyo dadka dhaawacmayna ilaahay dhaawaca u fududeeyo laakiin waxaan la yaabanahay nin askari ah oo nin intu amar qaldan soo siiya shacabigiisa dilaya waa waxyaabo aanan weliga arag 1988-kii anigoo yar waxaan garanayaa dowladdii militariga Maxamed Siyaad Barre ay ka soo horjeesanayeen erinay ee dadka leen jirtay askar kamid ah ayaa anigoo yar baan garanayaa xaafadeeda ag jooga ayay dad rayida laysay waxaan la yaabanaa anigoo ciyaal ah ninkii askariga ayaa dareeska xireen dadkiisa leenaya maalintii dhawaytalo ka horow state kii baan xasuustay maxay ku kala duwan yihiin askarigii maxamed siyaad barre dadka shacabka leenayay iyo ninka askariga maanta dadkiisa dilaya wax alle waxay ku kala duwan ma jiraan waxaan leenahay askartu isku wada mid maaha qaar fariina qaldan la soo siiyo leeyahay shacabigiina laaya aakhirana meel aad geli kartaan oo ilaahay ka geli kartaan ma jirto oo qof kasto qof dila waxaan ku wadi ilaahay subxaanahu wa ta'ala isagoo kalarka haysta la horkeynaya uu leeyahay ilaahu muxuu igu dilay bal weydiiya malaha diin baan garanayaa waxaan yahay diinta ilaahay haday garanayaan dadka ma ilaayeen hadii adduunyadana waa cirib xumo oo qofka qof dilay kama waa dhabo shaarmadoob u noqda qof muslim oo qofka dilay uu bireeraya waxaan leenahay anagu hadaan xisbiyada mucaaradka nahay mudaharaadkii maalintii dhaweyd waxaan sidanay boorar iyo waraaqo cadcad madaxweyne iyo xukuumadiisa iyo shacabigiisa lahaa ay amar ku bixiyeen dadka la laayo anagu qalad weyn iyo gaf baan u aragnaa waxaanu leenahay wasiirka shalay toola hadlay wixii dhacay
ayaad shalay tolo hadal dadka ku soo kicisay oo ku soo celisay waxa maanta ay keenay TV-ga hadalkaaga xumaa ee cilmi la'aanta iyo aqoon darrada ka muuqata wasiirow ku dheehneyd ee inta soo istaagtay meel tiri xabad ay bilays ku leeyeen may diinin dadka waxaan leeyahay inuu is risaan kara inuu is casilay aya fiican bariyahan dambana wasiirkaasi si beelaysan buu hadlayaa baan maleynayaa malaha ma ugu soo isleeyay si qabiileysan runtaan ku sheegaynaa war wasiir qaran baa tahay wasiirkii tiknoolajiyadda Soomaaliland baa tahay waxaan maleynayaa xitaa aqoonba lahayn waayo sida haddaad aqoon leedahay amba caqli kugu jira sabab maad hadasheen taa intaasaan kaga tegayaa iyo mudaharaadkii dhacay waxaa jira weli xukuumaddu ay wadaa xadhig dad shacaba weli la xidhxidhayo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka oo xalay tolo ugu dambeysay iyo weygan oo dhan la ururinayay suldaankii suldaan axmed cadde gude suldaankana xalay baa la xidhay dee suldaanka sabab loo xidha waa madax dhaqameedkii waxa weeye raggii kasoo qayb qaatay xalinta iyo dejinta dalkan suldaanka inay gaf ay ku tahay baanu aragnaa xadhigga la xidhayo bahdilidna lagu sameynayo laakiin taasi ma cuntamayso madax dhaqameedka lama taataabto xukuumadduna hadday taataabato waxaan filayaa waaba guuldarradii ugu weyneed oo alaalaaba waa intii ugu dambeysay rafadkeedii suldaanka xorriyadiisa uu soo celiya malaayiin qof buu xukuma oo cadhaysan maanta yaa oo suldaan u yahay xadhiggii aad ku xidheen xalay toole intaasoo ha milyan qof in ka badan baa ka cadhaysan waxaad leeyahay u soo daaya xorriyadiisa u soo celiya kana xishooda ummadda cid kasta oo waawaanta socota ka shaqaynaysa oo xukuumadda gardiidka ah waawaanta waddana waan soo dhoweynaynaa horena waan ugu dulqaadanay oo laba bilood bay nala meereysanayeen odayaashii iyo salaadiintii la meereysanayeen madax dhaqameedkii dalka oo dhan iyo waxgaradkii iyo culummadii iyo ganacsatadii maantana cid kastoo isku hawlinaysa hawsha inay ka shaqayso xisbiyada mucaaradkina way soo dhoweynayaan annagu mar walba waxaan tusaynaa xumaanta iyo xukuumaddaasi waxay leedahay dhib ay dadka ku hayso doorasho diidka ah ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي تلفزيون CBA هرجيس